بسم الله الرحمن الرحيم هلكن waa nuxurka wararka daawada hadii aad ku cusub tahay nagu soo biir kamid nagu saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran warar warbixino dhacdoonayaan idin hayna haddii lagu galo ka noqdo waxyaabaha daawada doontaan inaan idin kugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxa kamid noqon doona waad ku daawada doontaan xisad xoogan oo ka taagan kursiga hoob 441 ee maxamed abuukar ducale aan idin soo gudbin doona xogo warbixin iyo dhacdoon ayaan idin kugu soo gudbin doona doorashadii miya dib loo dhigay waa bidhamin doona ayana xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu jajeexi doona haduu alwin raal uu ka noqdo sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska inoogu xiranu waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan qadar waa iska diiday ololaha dib u doorashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo inay kaalin maaliyadeed ka qaadato waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu ku bidhaamin doono halkan oo ay qayb ka noqon doonaan booliiska iyo qoyska marxuum aturaha bad oo khilaafkoodii uu markaasi soo kala dhexgalay iyo booliiska oo faafaahin ka bixiyey halkan waa nuxurka haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir la wadaag saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka daawade saaxiib aynu ku bilowno haddaba booliiska soomaaliya iyo qoyska marxuuma turaha badda ayaa khilaaf soo kala dhexgalay taliska booliiska ayaa faafaahin ka bixiyey tuhun soo kala dhexgalay iyaga iyo qoyska marxuuma turaha badda liido uu habeenna ka hor lagu dilay muqdisho xilli habeenah afhayeenka booliiska soomaaliya gaashaanle cabdifitaax aadan xasan ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda waxaana uu biiriyey war si qaldan loo fasiray gaashaanle cabdifitaax ayaa u sheegay in hubsiimo la'aan dad ay war xumo tashil ka dhex abuureen iyaga waa booliiske iyo ehelka marxuum aturaha badda sida uu yidhi mar uu warbaahinta la hadlayo maanta kol sii horeysay qoyska marxuum aturaha badda liida gaar ahaan walaalkiis kabtan cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku gadaaman booliiska soomaaliya waxaana uu sheegay in taliyaha booliiska waafayeenka booliiska uu markaas u muuqday nin hurdo ka soo kacay oo marin habaabin sameeyey waa uu yimid warbaahinta ayuuna la hadlay ayuu yidhi isagoo aan wax markaasi wada tashiyo ah iyo xog markaasi aan naga siinin isagoo sidoo kale sheegay in uu yahay kabtan ciidanka booliiska ka tirsan yaqaanana shuruucda iyo markaasi habmaamulka isagoo sidoo kale u mahadceliyey booliiska iyo gaar ahaan qaybta laanta dembi baarista ee CID-da intaasi kadib warkii markaasi kabtanka ayaa aad u baahay oo ahaa in taliyuhu uu markaasi ku fududaaday kiiska iyo shaacinta in waxa la isku haystay ahayd lacag sida uu markaasi eed marxuumka walaalkii uu sheegay si kastoo xaaladda noqotaba waxa uu wakiilka ahaa qoyska marxuumka islamarkaana la dhashay aturaha badda isna saxaafadda ayuu la hadlay isagoo ka warbixiyey waxyaabaha soo kordhay maanta iyo tuhun ka yimid si kastoo xaaladda noqotaba booliiska soomaaliya gaar ahaan afhayeenku ayaa sheegay in lacag 53,000 iyo 200 ay markaasi tahay lacagta waxaana ay keeneen caddeemaha ku gadaaman in eedeysanaha uu markaasi furay akoonka lacagta ay ku jirtay waxaana uu markaasi hor dhigay kabtanka oo marxuumka walaalkiis ah qayb ka mid ahi caddeymaha uu reebay eedeysanaha oo iminka markaasi kiiskaasi dulka uu qirtay sida booliisku uu sheegay waxaana uu sheegay in markaasi la tusay kabtanka la dhashaad wiilka markaasi la dilay caddeymaha ku gadaaman galdacwadeedka uu gacantiisa ku qoray eedeysanaha si kastoo xaaladda noqotaba arrintan ayaa ahayd mid markaasi si weyn ay ugu argagaxeen dadka maadaama si weyn markaasi isha loogu hayay arrinta ku gadaaman aturaha badda liida iyo dilkiisa maadaama kol sii horeysay markii la dilo la sheegay inay beegsadeen kooxo bastoolada ku hubeysan ama al-shabaab haddana waxay booliisku durbaba bidhaamiyeen oo ay soo saareen caddeynta ah in dilkaasi uu ka dambeeyey markaasi nin aturaha badda la shaqaynayay oo leefleefo lagu magacaabo isna booliiska soomaaliya ka mid ahaa
ciishad xoogan ayaa ka taagan kursiga 141 ee ducaale iyo doorashadiisa oo dib loo dhigay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga 141 ee golaha shacabka Soomaaliya, kaasi oo uu 12 sano lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kursigan oo ka mid ah 2 kursi oo ku hartay Hirshabeelle ayaa waxaa hareeyey dood xoogan iyo murano sababay dib u dhaca doorashada. Kursigan waxaana si weyn isugu haya xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Ducaale oo mar kale u sharaxan iyo 5 musharax oo iyaguna ku dhawaaqay inay yihiin isbeddel doon. Kuwaasi oo kale ah 1. Dhaqtar Guuleed Cabdishiiq Cali oo ah dhaqtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo ganacsade. 2. Dhaqtar Axmed Gacal Cali Carabow oo soo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya. 3. Marwo Madiina Caamir Maxamed oo soo noqday amaba soo noqotay agaasimihii shirkadda diyaaradaha ee Somali Airlines. 4. Maxamed Cali Dhiilow oo ah agaasimaha qorsheynta wasaaradda amniga Soomaaliya. 5. Sheikh Cumar Xuseen Indhooy oo soo noqday kaaliyihii duqa Muqdisho, sidoo kalena la soo shaqeeyey World Bank. Musharaxiintan isbeddel doonka ah ayaa diidan liiska guddida xulista ergada ee kursiga 141 ee u dhowaan shaaciyey guddida Siid ee Hirshabeelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi ay musharaxiintan cabashadooda toos ugu gudbiyeen Cali Guudlaabe oo ah madaxweynaha maamulkaasi, kadib kulan ay kula yeesheen madaxtooyada dowlad goboleed Kirshabeelle, taasi oo keentay in la hakiyo doorashada inta xal laga gaarayo. Xubnaha la gudbiyey oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxaa ka soo muuqday rag aad ugu dhowdhow wasiirkii hore ee amniga gudaha, iyagoo laga tegay odayaashii rasmiga ahaa sida ay ku doodayaan musharaxiinta garabka isbeddel doonka ah. Dhinaca kale, Ducaale oo hadda ah madaxa ololaha Xasan Cali Qeere kuna sugan magaalada Jowhar ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed iyo dadaallo uu ku doonayo in lagu qabto doorashada kursigaasi si loogu xiro. Magaalada Jowhar ayaa sidoo kale la ciirciireysa siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, ergo iyo marti sharaf kale oo doonaysa inay goobjoog ka ahaadaan doorashada. Waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana ay sii soo taraya baaqyada kala duwan ee lasoo dirayo ee ku aadan in la dedejiyo doorashada, waxna laga qabto tabashada jirta maadaama ay soo dhawaatay doorashada madaxweynaha. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu dhammaystiro islamarkaana uu go'aan ka soo saaro madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen oo kaashanaya Siid, maadaama kursiga 141 iyo kursiga kale 135 ay xujo ku noqoto Hirshabeelle oo noqotay dowlad goboleedka kaliya ee ay haatan ku harsan yihiin kuraas ka mid ah baarlamaanka. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal, qaybihii dambena waan soo gaarnay. Dowladda Qatar ayaa diiday taageerada ololaha Farmaajo iyo musharaxiinta jaalka la ah. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan adeegyada Soomaaliya ee dibadda ayaa u sheegay nuxurka wararka in dowladda Qatar ay ku gacanseertay soo jeedinaya codsi wada socda oo ku saabsan taageerada ololaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, kaasi oo koox ka socota Farmaajo ay u bandhigtay madaxda Qatar sida ay markaasi noo xaqiijiyeen ilaha si diblomaasiyadeed oo xilkaasi ah. Sababta diidmada taageerada ololaha Farmaajo waxay ku sheegeen 3 arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo si xun u saameeyey islamarkaana meel hoose geliyey rajada isharixidda Farmaajo, iyadoo markaasi laga shidaal qaadanayo sida ay markaasi siyaasiyad ahaan u jabeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda u tartamaysay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qadarinta oo marka hore la socodsiiyey Farmaajo iyo kooxdiisa inay lumiyaan kalsoonida golayaasha dowladda iyo dadweynaha, sidaas awgeedna aysan jirin karinin fursad lagu taageero si ay uga qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya. Sabab kale oo qatariyiintu u diideen gacansiinta ololaha Farmaajo ayaa ah isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Qaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe, kaasi oo aan Farmaajo kooxdiisuba wax saameyna ku laheen, sida ay ilaha diblomaasiyadeed ay noo xaqiijiyeen oo ay sheegeen Qatar ayaa aad ugu xumaatay heshiiska la xiriira
shidaalka ee farmaajo iyo wasiirka badroolka Soomaaliya u saxiixeen shirkadda Costlin kaasi oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku sheegay waxba kama jiraan sidaasi oo kalena uu baabi'iyey hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya kooxda ka socota farmaajo oo qadar u joogta taageero u raadinta ololaha farmaajo ayaa isku dayay in ay ku qanciyaan qadar inay taageerto musharax kale oo ka mid ah musharaxiinta ku jirta tartanka kaas oo siyaasad ahaan farmaajo ka midaysan yihiin tartanka madaxweynaha Soomaaliya hase yeeshee qadariyiinta ayaa weydiiyey kooxda farmaajo faraqa u dhexeeya farmaajo iyo musharax laga codsaday inay markaasi taageerto la taliyaha waa la taliyaasha iyo saaxiibadii siyaasadeed ee farmaajo lasoo shaqeeyey muddo 5 sano ah ayaa qaarkood intooda badan waxay lumbiyeen kuraastoodii labada aqal ee baarlamaanka sidaas oo kalena qaarkood ayaa ka harayba xilalka guddoonka baarlamaanka kadib markii ay waayeen cod u suurageliya qabashada kuraasta sare kuwa kalena waxa ay sheegeen in farmaajo dhabarka ka toogtay oo uu sababay in ay markaasi lumiyaan kuraastii ay ku fadhiyeen muddo dheer oo ay daydayeen si kasta oo ay xaaladu noqoto waxa aad markaasi u sii baahaya xogaha iyo dhacdooyinka ku gadaaman doorashooyinka waxaana markaasi socda dhaqdhaqaaqyo iyo golofadhiyo xoogan kuwaasi oo lagu riixayo arrimaha ku gadaaman isbeddelka taasi oo iyana ahba in markaasi looga soo horjeedo in farmaajo dib u soo laabto halkan waa nuxurka waxaan idin dhaafinaa sida ayaa amaana allah.